hadaba garyaaan ahna madaxweynaha dowlad goboleedka odl stat ayaa waaan ka wareysan doona halkai odl ku taalo economic hal iojuraic ahal maxaa keen in odl hada la magacaabo agebay ku taala dtat waakan madaxweynahao ka jawaab suaaheed ugu horeyso a marka hore d agebaykutaaliamaim lam alaum amatlaahi baraaat a dhammaan ummadda soomaliyeed meelkasta joogto waxaan u dirayaa salaan qaali ah oo ka socota dhammaan shacab weynaha maamul goboleedka outer state sidoo kale waxaan ln aadu qaali dira dhamaan shacabka rout state meel kasta oo ay dunyada kaga noolihiin intaaskadibwara hadiasuahddibnodojriouthetat waxay ku taallaa waqooyiga galbeedka soomalia waxaxuduudlaleedha dalka jabuuti dhinaca galbeedka dhinaca koonfurta waxay xuduud kaa leedahay dalka etoia dhinaca waqooyiga o ega waxay xuduudkaa leedahay dalka yeman sidoo kale maamulka la magabaxay somalilan oo runtii juraical laoan jira somalila gobolada waooyigo dhammllarre baisahyiti hore lakin waaa xuduud lale m mamal

marka raphicall sidaas aya udhisan tahay dhinaca dhaqaalaha waxaa base uah wax soo saarka beeraha xoolaha iyo khayraadka kala duwan degank leaa madaadbanta magaalo madaxda gobolka thestate ama dowlad goboleedka thetate waa maaalade xaqiiqatan marka laga hadlayo maamul goboleedka ote state magaalo madaxdiisu waxauu dastuurku tilmaamaya dastuurka ee soomaalia waxaa ku dhegan oo tilmaamaya in magaalmaxis ay tahay baki laakiin sida aalibka dadku inta badan waxay ugu yeedhaan boram oo magaalo aada u weynaa dadkuna ay aad yaaaaa lakiin niya ilaa hadda waxbedel dastuurkii hore ma jiro markaa waxaanugu yeehaaa aaaatahgeraaa ahna madaxweynaha dowlad goboleedka atidwaxaaab inwedababaaaaaab keenay owdel state aada iyo aada ba u tiro badanyihiin oo caaway studiahan universal tv laguma soo koobi karo balse hadii aan ka taataabta inta ugu muhiimsan nomber waa cadaalad daro weeye cadaalad daro ayaa waxaa ku hebsatay shacabka ree awdal ee ku dhaqan gudaha dalka soomaaliya waxaa dhacday dad tiro badan oo ree awdal ah in ay xasuuq lagu sameeyay sanadku markuamarkii ay burburtay dowladii hore ee milatariga ahayd ee soomalia sioo xukumaysay kob labaatanka sano taasi waxay keentay in jabhado hubaysan ay soo galeen e waqooyiga soomaaliya islamarkaana runtii ay gumaadeen dad shacbi ah oo aan hubaysnayn oo rayid ah oo isugu jira caruuro hoyooyin culamodiin wadadhaqameedyo de aqoonyahano det tii markii laga soo noqday dagaaladii ay soo galeen jabadihii waxaa markaa abuurmay in dadkii <gumori> oday dhaqameedyadii ay runtii aaduga xumaadeen acaah foosha xunleh marka si looga hortago inay sii socoto dhibaatadaas iyo dhiiga faraha badan le daadanaya waxaa la abuuray in odaydhaqameedyada laysku keeno markaa la wada hadlo markaa shacabka waqooyiga soomaalia degan runtii dad walaalah oo isdhalay oo gacaltooya oo dhaqan soo jirana leh in dadkii nabad maaragtamxua lagu soo dabaalo oo markaa dhibaatadii ay wadeen amabadelaadi dadkamaskuood ay bedelaennimanka siyaaiyintii in lasoo afjaro taasi markaa waxay keentay in shir lagu galay magaalada hadana mar labaad lagu galo lagu galaymagaalada ram markaa dhammaan kulantidaasi labada goobood waxa ay ka turjumaysay sidii shacabka waqooyiga soomaaliya ay nabad ugu wada nuulaan lahaayeen balse nabaddii ma shaqaynin ee heshiisyadiioo dhan ee systamkii markaa hargayse ka jiray ayaa waajibaadkoogii ka soo bixi waayay markaa waxaa dhacday in dadkii la leynayay maaragtay magaranasa iyagoo aan wax dembiye lahayn la dilayay dariiqa laga qafaalanayay guryahooga habeenkii saqda dhexe loogu soo dhacayay yacnii dhibaatadii nabadgelye la'aanta iyo dhimashadii dadka shacabka ree awdal

nabadgelyadooda iyo karaamadoodaba lakiin madaweyne wax taageerida shacabka gudaha kujira maka heyatin kadnk rbaad joogtaan dibadad joogtaan gudihiinamdan kunoon oo dowlaba katalisa somalila madawen l yaha marka shacabka gudaha ku nool ma nili abaa dhibaatadaasi mise dadkina qurbaha ooga keliya ayaa dhibka wada waa suaal aada u fiican mudana wariye aqiiada marka laga hadlo dhismaha iyo

ydibadiiislamarkaana waxay suport ka heleen isla markiiba hoyooyinka oo iyagu runtii mar walba udabaxsan rayiga ama fikrada ka yimaada caruurtooda mar walba folloa kame marawatdhainyaad ka marka aabkee ku bilaabeendhismaadohabkeeba ku bibawxae waxaa ku bilaabmeen marka ug horeysa dareenkiiba ayaa yimi cadaalad daradiibaa timiday dhaaalao dadkii laga curyaamibaa timiday

etechnologu dadka ufudiye nolosha taas ayaa sahashay marka min dadkii a rayadoodii ay isku gudbiyaan marataa xiii iican kuwada ameaadmariia sameeee goorm iyo ageag hiaaiatan outhertate waxaa lagu dhisay dalka canada gaar ahaan magaalada edmiton ee gobolka alberta oo ah galbeedka canada waxaa la dhisay hanabaatanki marig labadii kun iyo ootoa waxaana lagu aasay magaalada edmiton alberta anadaamar diaagaa waaa kamid aha dhalinyaradii joogtay maamulgoboleedka oudel state ayaa bilaabay in odelstate la aaao marka wy aad gudaha ug i wede oodiba aad icaaaia marka laga hadl waa odam gobolada waqooyiga soomaalia ee reedal

marka waxaan haboon qori intii lagu dagaalami lahaa in qalin lagu dagaalamo dhaqanka dadka ree awdal waaka waa qalin we waxay ku dagaalamaan markaa sidaa darteed baa waxa sahl noqotay in dibada laga abuuro iyagoo shacabkii gudaha ee ree awdal ay la socdaan markaa saa darteed baan madaweyne ma wadan dhisan oo hadda dalad leh oo madaxweyne leh dadka reer owdol madaxweynihii hore ee somalilan odol b kasoo ehaka kasoo jeeday nabad ba haystaan wax dhibaata ma qabaan waxaad dooneysaa marka inaad dagaal iyo aaiyo jabhad kaloo cusub inaad aasaastaan oo meeshiaad gadaal ka bilawda maxaa sababa inaad la heshiisaan somalilan u tagtaan waxla qaybsataan dhulk waala degantihin hargeysaddegantihin odolbaaddegantihin maad mis inaad wada timaadaan int hadda ro lagu jiro

martaamisa waarunmadan n ka soo nona somalilan aakin marwalba rabitanka shacabk wu ka duwant acabku mar walba waa danen ina nabad ku nolaadahadii loo firsho dhinaca katum state idinka ayaab uga ron oo wasiiro aad u farabadan kuleh jagooyin aad u fiican kuleh wax badanna la qaybsada maamulka silayo marka maadl heshiisad nabad aad aadataan xaqiiqada marka laga hadlo fikirka ama yani waxay aaminsan yihiin shacabka ree awdal ma aha imise wasiir baad ku leedihiin magaraasa ee systamka ka jira beesha dhexe waxa ka quwad badan oo ka xoog badan waxa iyagu a aaminsan yihiin oo soomaalinimada a oo soomaali weyn ah islamarkaana waxaa jirta in gobolku aanu helin wax daryeela oo horumarin a haba yaraatee nabadgelya ma jirto oo cid muwaatiniintii reer awdal damaanad qaasa ma jirto meesha system baa jira reer ah oo qabiil ah isla markaana isticmaalaya magacii soomaali land oo macnaha waqooyiga soomaaliya ah markaa shacabka reer awdal waxay iyagu qabaan iyagu in ayaga ka tashadaan iyagu ay ismaamulaan oo yeeshaan maamul gobolleed iyaga u gaar ah oo ka la sameeyaot statea islamarkaana rameka guud ama systemka guud e nidaamka federalismka ee somaalia inay lawadaagaan madawene aadba umahadsantaha mar hadaa sheegta in lacaleemo saaay ot sawaxabadka ot sat ilaa maxay abteen oo la taaban karo runtii waxaa la taaban karaa u tiro badanaha horta namber mara hore waa i qofkasta oo ree odal haduu caawa dhasho wuxuu aminsan yahay

bilihii ugu dambeeyay inaada booqasho ku tagtay magaalo madaxda dalka soomaliya ee muqdisho yaa la kulantay sababahaad tagtaa maxaaka mi aa sababaha aan u tagnay waxaa kamid ahaa in aan u sheegno dowladda federaalk ee soomaaliya iyo shacabka soomaaliyoodba inay dhago ku arkaan in owtel stade ay tahay stade ka tirsan istaydyada soomaaliya oo aanan haba yaraate ku xidhnayn dadka iyagu gaarka usheeganaya somaliland ama beesha dhexe waa ko taas number two in siyaasadaha iyo ahdaafta ama ujeeddooyinka laga leeyahay outher state inaanu u sharaxno dowladda iyo shacabka soomaaliyeed waa mid weyy qodobkayga saddexaad waxa y tahay in aanu wargelino dowladda federaalka iyo shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan ee dhammaan east africa in ummadda ree awdal ay u taagan yihiin midnimada ummadda soomaaliyeed dowladda federaalkiina ay mas-uul ka tahay shacabka ree awdal in ay dammaanad qaadaan nabadgelyadooda maadaama uu socdo dil iyo dhac iyo hagar daamooyin fara badan iyo in dadku laga qaaday awoodda ama xaqi ay lahaayeen inay u hadlaan si xor ah aada bamaansda mar haddaad tihi

guddigan farsame ee loo saaray ee soomaalia iyo somaliland fikirkan o aan ka qabaa marka hore waxaa haboon in la isweydiiyo somaliland wa ayo somaliland ma outer stateba ma beesha dhaxaba makhatime state ba taa jawaabteeda waxa laga rabaa shacabka soomaaliyeed iyagu inay ka jawaabaan cidda ah somaliland ayaa lala kulmaya marka waxaan anugu aaminsanahay haddii la rabo in somalilan la hadlayo waa in dhammaan dadka juqrailhulkaa ku nool ee qadyada somalilan ay saamayso waa in miiska lagu wada xaajoona asoo wadaameaadyadlaga adlawa mutabawaa masiiw masiirka shacabka ree awdal wax ka jawaabi kara oo ka hadli kara dadka ree awdalba ka hadli kar qof kale kama turjumi karo midda kale waxaynu ognahay waqooyiga soomaalia gaar ahaan dhinaca bariga soomaaliya khatuma state iyo beesha dhexe dagaalo ayaa dhex soda dad badanbaa kudhintay weli dagaaladi way jiran mara hadiiba dagaalabo degaanadii ay ka socdaan marka ay nabadi jirto ayaa la wada hadli karaa waxaan aaminsanahay marka hore in gudi farsamo loo saaro sidii dagaaladan iyo dhiiggan daadanay soomaaliyeed loo joojin laha

waxwalb w ubahayawatiiy remarag homabdda odea wa waa nabad iyo dar wanaag waxaan mar walba mas udiraa beesha dhexe walaalhaa in jabhadahooga jooga maamul goboleedka oest gobolada oergaily inay ka aataan oo deganadoodii ay ku celiyaan waayo hacabka ree adal diyaarmaaha maamul meel kale ka imanaa waay diyaa yiiin iyagu aooda

lakiن xaalado gaara awgood oo u baahan wakti gaaban in la fiiriyo ayan hada dibada u ogn saaha ugudambeys ku weydina waa mxad xiriirkaidi ka dhexeeya katimo state iyo outer state

oo ah beelaha awdal iyo beelaha e kasoo jeeda laascaanood wy way bahoobeen markaa marka waxay ku dadaaleen inay abuuraan in ay yimaadaan gobolkii waqooyi iyo kii koonfureed juli veres en inay noqdaan somaali weyn marka dadkii abuurey bay ahaayeen qaabka somali weyn marka xiriirka siyaasadeed ee dhaqan ee lixdankii markii horeba buu jiray

waxay ku wajahan yihiin soomaali weyn iyo nabad aadbamantamaakaasi wuxu aha madaxweynaha dowlad goboleedka dhrstate garyaaan rashiid nuur xirs oo nagu soo boqday stuudiyena ku yaala gobolka minnesot gaar ahaan magaalada minneabolis waa anigoo ah sakariyo aadan waxaa i tegayaa salaanta islaamka asalaam calaikum waraxmat ullaahi wabaracaatu